السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين ومركلة يسكسون نقشو وناكسن وولاشي نصركين نصركين ما انت محايدين هايسا نصركين شو بيار بايدين هايسا كبيرو دالبطي اي حالك ايدين توسايسا ودوني سن نادق اينا كسو يرع يارتو نادق ان شاء الله مركان تغانا ايدين سو صور دونا وكا كبير باي دالبطي اي يميد aydan tustusaysa islaantay nasrakeen ahayd asxaabtaydii hore ila joogay waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantiin commentigiina quruxda badan leh dhiirigelintiina laagta noo badiya laagta meel dheer bay na gaarsiinaysaa islaantii nasrakeen ahayd oo iska yar baxday halkaa shopping ba yar bay soo samaysanaysaa meel yaroo supermarket way tagtay supermarketna ma idhaahdo waa alaabta ayuu hayaa yacni soomaalidu xulan jirtay wax walba haye waa wax walba hayihi soomaaliya alaabta se kasoo guranaysaa shopping yar oo khafiifa ayay u soo samaysay guriga waxyaabo yaryar oo basiido iga dhina ayaa soo gurtay dee markaa walaalayaal waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin commentigiina quruxda badan leh dhiirigelin buu noo yahay walaalaha badan ee igu soo birayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kusoo biiray channelka nasrakeen waad ka heli doontiin insha allah waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin intii hore ila joogtay waxa la yaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin intay igu soo birteen soo dhawaada soo dhawaada intay igu soo biiri doontana insha allah waa la soo dhaweynayaa marka walaalayaal waxaan leeyahay isku soo ducayna daaiman waalidiinteena dhimatay ilaahay noo xarastay inta waalidiintoodu nooshayna ilaahay ha u caafiyo halkaasaan alaabta soo dhigdhigtay baashaas waxaan weyn bahal yaro udgoonayso suuliyaasha xamaamadaa lagu shubaa taana shooldan kuma saxanayaa taasuna waa dhuxul yar taasuna waa tii cabaayadaha lagu meeleeyay iyo kaloor iska jaafeel ama wax sidaad u taqaaniin kaasuna waa mandiilkii madbaha alaab yaroo khafiifa weyaanoo loo baahanya yoomiyaadka ah maalin walba yacni waa sufradihii iyo bicii xashiishka layskaga gurayay waxyaabaha yar khafiifkan iskasoo iibsada halkaa koob yar baa ku jira soo iibsadan qurux badan oon jeclaaday daweydii kaa walaalayaale halkaa waa shaandooyinkii شاها اللهم صل على محمد على ابتو ان تصور سما سو يبسدي ومعتونك يا غرحيرك يا دنيتي على ابتو سو يبي ان تصور سما نسركن ان ايدن تستو ايدن شرحدو وصفرده با ولي سعدو عنتده لو عنيي اما بعد عنتده لو هوس دغنيي اللهم صل على محمد الغسنا وبيتريو ريموت كا يا ملقعده يا رير صابون waxyaabo yaroo iga dhinna ayaan soo yar gurtay